isagoo maanta qabiil baynu nahay qarannimana hine hargeysiyo burciyo barbaraynu leena wixii Soomaaliland aynu ku ahayn way burburtay war nimanka ana imika laas aanu tagayee is soo diyaariyo oo calanka nabada soo qaato madaxiyo majaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo abolojis aanu la tagno wax yaraysan USB SSB MUSB waad biidi wax ka baa بالأورامي ما لقى فائدة الخدادة ما توحس لي للبنت ده وادم ولا لكي حق بولي وحن نقول السمينة يا حق بولينا اتحاك هو مرنا أنا يا قارك را ويا وادم هدو سكو ايغو تيلا يساقلو سمي سمي بل بقول كله قريات قبتين إيه هل بليان وقفة الله يسين والله ما قرانا يا يبرينا بعد كنت شيبانو هاي labar tele tolki la tasado ila taba garar maaye baladu ku suku keena Musa Bakor iyo Muhammad Bakor Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad afar taar reer bay istoonaya ee habar jeelo waxaana garanay afar taar reer bay isugu saara kan wani habar walade annin makahila bal isaga inta duur sidoo waxa wajisa kor oo bilba joogti hartina uu ku dhayo uu joogay wax uqdad iyo cunf iyo ma ku aragtay.